لكن هناك اشياء اخرى لكن هناك اشياء اخرى ayrigaaba iyo laascaanoodna hadalkeeda daa marka dadkaas waxa loogu tagaa Hargeysa loogu tagaa waxaan ka fikiraa de in imsa ruux ku dhintay oo iyagoo soo socda ku dhinto shil ku dhintay waxaan ka fikiraa talo nabad ku gaari doonta ilaa iyo markan burcay imaad markaas unbaan xasuus ayaan unbaan nif ay naftiga soo baxday aan xasuustaa inaan marka aan imaad aan imi wadankaygi magaaladaydii aan soo socday aan imi ganacsatahan sixirku nagu qaali garoobay waayo safarada faraha badan leh aanu dib ugu noqonayno hadiisa ama ku sugeyno inta ay shandadaha iyo boqosyadu noo iimaanayaan yaani waxa weeyaan waxaaba kuugu filan inta alaab naga lumaysa inta kharash aanu kharash garoobayno dabruc ay gali lahayd waxaan goostaa marmarka qaar in aanan kaba soo degin run ahaan Hargeysa aan garowga ka soo digo sababtu way ka wada toosan tahay dibkan waxaa daris la hoosi maalin la hula kulmay qurbajooga ganacsatada alaabuhu uga yimaadaan dibadda iyo dadka u kala socdaalaya gudaha dalka burco waa xuduntii bodhiga u ahayd aasaaska iyo madaxbanaanida Soomaaliland waana xarunta gobolka Togdheer waxaana ku yaala mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu faca weyn deegaanada Soomaalida kaasoo muddo dheer xidhan baahi weyn ay u qabaan shacabka magaaladani magaaladan waxiliyada doorashada mid si aad loogu loolamo maadaama dadkeedu ay saameyn ku leeyihiin saaxadda siyaasadda ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa wololihii doorashadii 2017kii uu shacabka magaaladani ka codsaday inay codkooda siiyaan isagoona u sameeyay ballanqaadyo kala duwan oo ugu weynaa hirgelinta iyo dayactirka dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco horta xisbiga magaalada kulmiye uu bilaabay waxay ahayd yididiilooyinkii qurbajooga ku kalifayay inay wadanka dib ugu noqdaan in infrastructure-ka wadanka la ballaariyo airport-ada la dhiso marka markii uu Muuse Biixi dawladdiisu ay timi ee uu ballan qaaday runtii waxaanu sinidii maxay ahayd toy halka waxa ku jira yacni yididiilo cusub baa la soo gashay madaxweyne Biixi waxa uu ku guuleystay madaxtinimada dalka waxaa amintana laga joogaa 4 sanadood xilligi la doortay balse ballanqaadkii dhismaha garoonkani waxa uu noqday ballan baaqatay oo aanu halkiisi ka dhaqaajin welina xiran yahay garoonkii baahida weyn ay u qabeen shacabka magaalada Burco ee ballanqaadka anagu wax runa baan moodaynaa run ahaan laakiin anagu waxaan arkaa ballanqaadkaas wax soconaayo ku doonayo inuu madaxweynuhu doorasho ku galo run marka loo hadlo nin kastaaba wuxuu doonayaa markuu kursiga doonayo ayuu doonayaa inuu yiraado waxaan qabanayaa oo doonayaa ololihiisa inuu ku soo daro laakiin waa taa ilaa hadda ay qabiyo tahay garoonka waa la dayacay garoonka wuxuu xiray islaantii ninka xoogga weyn inuu ka qabay ee ay dhali weyday ninkaas uu inantay kama dhali waayo waa akhraday dawladda darro way way sameyn kar lahayd way akhratay Muuse يقول أحبه بلغاد بوغينو وياله دال يرادا كم يضحيد عدالة كم يضحيد شرع قنو سرينيا كم يضحيد ايربوتكا كم يضحيد يقول إحمي ألقو حريم يا غركتي قرون كحوة لغا ما قبن أهلين تاسي مي سوروبين وحد عضي إن أنو كسو دقنا هرقيسة أو نو شرطة 6 hours 5 hours نو شرطة لعق بدن ku bixino reer burco ahaan
هودلاتا كاسيهانو شوغنو لبعشو شوغنو يعني هوي بربرا صومرنو انتا صو رسكيان صومرنو مركا بلغات كاسوها ها بلغات انو هنتي اد اوتبني او انو ربني دي ان لغادا بيو dadweynaha u dhashay magaaladani sida qurbajooga ganacsatada iyo haldoorkeedii waxay bilaabeen abaabul ah inay isku tashadaan waana dawladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba ka sugin maadaama uu beenoobay ballanqaadkii uu sameeyay xilliga ololaha doorashada iskoodna ay u dhistaan garoonkani waxana sameysteen gudida dib u dhiska garoonka kuwaas oo iska ururiyay lacag ay ku dayactirayaan garoonkani shaqada madarku waxan bilaabay sanad baan ka soo wareegay annagoo degan California gobolka ilaa Mareykanka ayaan waxaanu maqalay madarku waa xirimayo yaani kharashka baa ka kala go'ay dhowr nin baan isugu nimay marka magaalo la yiraahdo San Diego California ku taala anigu Los Angeles baan degana halkii baanu shir isku qabanno war maxaynu ka geysan karnaa halkaasaanu ka abaabulay in dib loo abuuro qaaranka aan ururino annaga shacab ahaan ayay sabab u leey mahayti qurbo joog iyo qulqul joog baa anaga sabab u leey bilownay iminka bilownay inaannu xaadxaadno hadii ay dawladdu dhis weeyday oo balaqaadkii kasoo bixi weeyday waxay aanu go'aansanay inaannu anagu bilowno oo aanu anagu arinta dhaqaajino laakiin dawladdu aanu waxba ka sugin anigu waxaan leeyahay hadii dawladdu dhis weeyday dadku ila awlba سياد برئيس كا عقب سواح كل شيء تيس كا عقب سير كل سنة هذا من الرئيس كده مركي هو الرئيس وحبلا إلى هاي بركة وسياد المجال اللي راح شوقة شيء كده مركي نو كارسينة هبين بيتو تبغى كنا دولار كسوروري هبين هي كسوروري تتك غاران كبغل كدولار يلا بعد بغل بام الله كلا هذا أما غربة هاي شوقة بغل دولار يلا بعد بغل يشم بغل أنت هسان سوروري نايو دبوريس كم وحكوك اللي في een dal jacayl dalkoodu ay jecel yihiin inay wax u qabtaan iyo airport la'aanta marka anagu waxa jirta magaalada Seattle Washington inaan habeen kaliya 2 saacadood gudood inaan $5,000 aan ku aruurina albaabka ka imkaanu ka galay airport geedkaasi madaxweynuhu meel uu dirqib ku furmay ka bilow hadda albaabka kala naga sameen terminal kan oo gaboobay oo waanu qol fariidnay halka tower ka laga koro anaga sameeyay masaajid ka daragtay anaga qol fariidnay tawaangida biyaha anaga sameeyay $4,000 waxay ku baxeen towerkan markaas ka tusaarantay askartu awl meel hayn tower way lahayn uu ka jabay towerkan ay askartu security wax ka ilaaliyeen anaga sameeyay parking kan la sameeyay dhulkan anaga xaadnay meesha runwayga waxaanu ka tirjanay shirab iska yar ay ka soo baxay lacag aad u badan baa runtii gashay meesha marka ballanqaadkii odaygu u badnaa madaxweynaha ballanqaadkiis de wixii oo dhameey de lagu guur mar dambe uu dooray odaygu de kitaabkii hore ma yeelnay bal kitaabkii hore ee aad noo qortay ee madaxweynaha bal dambe eego de haddii wixii wax ka fulisay inaan ku doorano de aad ii kala habsaminay meelaha Ilaahay isku shaqatay